iyadoo weli sii socota abaaraha ka jira gobollada bariga Soomaaliland ayaa gudida abaaraha gobolka Daadmadheer waxay deeqbiya kala wareegeen shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdan biyaha ayaa shirkadda Telesom ay kaga qayb qaadanaysay taakulada loogu jiro dadka abaaruhu ay ku sameeyeen deegaanada gobolka Daadmadheer waxa uu go'aantii ka hadlay goobti deeqdan biyaha lagu kala wareegayay mas'uulka shirkadda Telesom ee gobolka Daadmadheer Cabdiraxmaan Jaamac Bullaale isagoona faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay deeqdaasi halkan waxaan wada joognaa guddidii taakulaynta abaaraha ee Daadmadheer qorshahoodii baanay bilaabanayaan biyo dhaamiskii ay deeqo adduunkiisa bixisay shirkadda Telesom aan waan qaybti ugu horeysay ay saakayagu kala aanba bixisarayaan hawlahoodana iyaga wataan anagu inta lacag ah baan u hayna marka gudiga waxaan ku wareejinay dhamaan hawlahooda iyaga asimkooda inay iyagu wataan anaguna aanu la daba taagnaano wixii baahiyadkooda wixaan u hayno intaasun bay ku eegtahay gestada waxa iyaguna halkaasii ka mahadceliyay gudoomiyaha gudida abaaraha ee heer gobol Sheikh Cabdisalaan Cabdiraxmaan iyo xogayaha gobolka Daadmadheer Khadar Maxamed Cabdi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay saaka waxaan halkan u joognaa in aanu la wareegno lacag dhan $20,000 oo lagu talagalay 100 booyadood lacagtaas oo ay bixisay shirkadda Telesom oo kamid ah lacag guud oo aad ka wada warhayseen oo waddanka oo dhan ay shirkaddu ugu talagashay waa intii soo gaadhay ayaa 20,000 kuna marka saaka sidaad arkaysaan booyadahani waxay u taagan yihiin inay bilaabaan biyadaamiskaas oo dadkii loogu talagalay ay gaadhaan kulay deeb biyadaamisku soo socday 100 booyadoodna waxay noqonayaan marka la eego biyihii hore la diray 500 booyadood kama yara 500 booyadood kama yara marka lagu daro 100kan imka haddana dadkii de waxba kama gaadhayaan oo dibic iyo rooba dadka waraabiya ama baahidooda awde booyad la diray waxa ay tahay oo naftuun baa lagu qabanaya ama waa dhaamis iyo cabid maalintaasi iyo maalinta ku xigta haday u gaadho waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu hawl yareeyay oo fududeeyay barka mid ah muslimiintina uu garansiyay inay walaalahood u gurmadaan waxaanu kala u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaanu markaa hadii Ilaahay ka dhigo aniga ku hadlaya afki guddida aanu gaarsiin doonaa ciddii loogu talagalay iyo goobihii baahidu ay ka jirtay Ilaahay waa mahadle marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee saaka lacagtan cadadkeedu dhan yahay 20,000 gudoonsiisay guddida abaaraha runtii shirkadda Telesom ah shirkad u naxda dadkeeda kala qayb qaadatana wixii hawla waxa kala bartana waa mahad celinaya guddida abaaraha ee ku shaqeynaysa tabarucay mutadawacnimada Ilaahay khayr ka siiyagna shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirta taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen iyadoo gacan ka geysatay in badan dadka ay abaartu saameysay Sabaad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Odweyne